شركنا أو سعولي مدها المالينا هاللقاقنا تشينا يهي سيدي حال لوغو غالي لها داد كاسو غورتاد اه بنولا شهودة اما بس الرينميغا او قلقان او قدهان به قدها ديگمادان شيخ يوسيد وقاله اردامان بديگانا ده هوس مادا ايا وحا كاسو قيب غالي مسوليين او اوغو هرأيو يسدوها وسارات دا قرشين تا ديلكن اكي مريد سومال لان او قوبالك ساحل يوسيد وقاله اغا سمها واحدة حساباتك وسارات دا قرشين تاقران كديلكن اكي مريد سومال لان qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Sheekh qaar kamid ah oday dhaqameedka degmada Sheekh oo intii shirku socday su'aalo kala duwan iyagana laga weydiyay habnoolashaha dadka soo gurtada ee ku dhaqan gudaha degmada Sheekh iyo sidoo kale dhamaan deegaanada hoos maada sidoo kale shirka waxa qayb ka ah oo iyaguna ka soo qayb galay isduwayaal ay kamid yihiin isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo seeniska isduwaha wasaaradda caafimaadka isduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ama wasaaradda horumarinta reer miyiga ee degmada Sheekh intaasii kadib markii shirkani uu soo dhamaaday oo warbaahintu daba joog ka ahayd waxa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii shirkaasi lagaga wada hadlay isduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale agaasimaha waaxda xisaabaadka wasaaradda qorsheynta qaranka bismillaahir rahmaanir rahiim xogayaha degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh mas'uuliyiinta hay'adaha wasaaradaha heer degmo ee deegaanka caafimaadka xanaanada xoolaha biyaha horumarinta reer miyiga madaxda ka socota wasaaradda ee ay hoggaaminayso agaasimaha waaxda istaatiskiisa iyo xasan oo ah ninka hoggaaminaya ama maxay tahay khabiirka hoggaaminaya barnaamijkan odayaasha dhaqanka ee iyaguna salaan kadib sida ay imika wada ogtihiin wasaaradda qorsheyntu waxa ay qorsheynaysaa in sanadaha soo socda wadanka in laga qabto sirokob ama census lagu ogaanayo macluumaadka dadka iyo xoolaha iyo allaahumma salli calaa maxamed iyo wixii kale ee dhaqaalaheena khuseeya marka kulankan maanta wuxuu hordhac u yahay barnaamijkaas soo socda ujeedadiisuna waxay ahayd in aynu dadka magaalooyinka degan iyo dadka tuulooyinka degan weynu naqaanaayo dee meelo ayaa jirta loogu hagaagayo laakiin dadka xoolaha wata dee ninkii shalay meel joogay meel kaluu haddana tagay marka sidii aynu u ogaan lahayn ama aynu u gaari lahayn dadkeenna ama macluumaad aynu uga heli lahayn ayuu khuseeyey waa ku mahadsantihiin contributionka maxay tahayn ku soo kordhiseen iyo xogtii laydinka baahnaa sidaad ula wadaagteen maxay tahayn khubarada ka socota wasaaradda waan idiin mahadnaqayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka mahad celinayaa sida sharafta leh ee nooga ajibteen inaannu idinkala tashano kana qayb noqotaan shirka wada tashiga laga wada tashanayo helitaanka dadka reer guuraaga ah sidii loo heli lahaa dadka reer guuraaga ah ujeedka shirkana waxa weeyaan oo uu daaran yahay inaynu diyaarino hab cilmiyeysan oo diiwaanaysan oo qoran oo aynu ku heli karno xogaha ku saabsan dadka reer guuraaga ah shirkan maanta degmada Sheekh ka dhacaya waxa uu si barbar ah uga socda shir kale degmada Burco oo tog dheer loogu talagalay waxaanu ka dhici doonaa dhammaan lixda gobol ee waaweyn ee dalka sida maanta laydinla fariisanayo ayaa dhammaan loola fariisan doonaa wadaagayaasha ama dadka hor wadaaga la ah ee la shaqeeya dadka reer guuraaga ah si aynu isaga wareysano cid walba la shaqeysa dadka reer guuraaga ah habka ay ku gaadhaan oo ku gaarsiiyaan adeegyadooda waxa ay hawshani daba socotaa hawl aynu qorsheynayno insha allah sanadaha soo socda inaynu waddanka gaarsiino qorshaha gaarin qorshaheeda waa in baahiyihii waxyaabihii loo baahnaaye beyska ahaa ee tirokoobkaasi aynu sii diyaarinaa tanna waa mid ka mid a waana jaalanji badan oo dhibaato badan wax ay ka haysato ummadoo dhan sidii lagu heli lahaa dadka reer guuraaga maadaama ay yihiin dad hadba u guuraya halka ay danta tidhaahdo oo dee geedigoodaasi uu ku salaysan yahay hadba halka ay xoolahooda biyo iyo deeqsin uga helayaan
برنامج كنا مانتا كليه موكو اكان دوني برنامج كلو لايدين كلا تشانايو ان حوغا حدد كاسي سيدا ليرادكا ان شاء الله وجيري دونا وانا من ذي كم حد علينا يا كسوق القلكينا يا سيدا قروحة بدنا نتوسو اتشيبتين انا قيب كان نقطان ان قنديقا هلتان كحوكتا داد كرير قراغا امرير وعن سلام بيا لما كسوق القلياشا ان هاوشن اي نوكالي مانتا اي حوك رادينتا غاران وحنادو سلام بيا ودياشا داقنكا هلدبان لدى مسؤولين تكالي اي لاما هدولدى لما هوينكا لما تود آديات بو سلام بيا وانا كوما سنتي سيدا وانا سن اي وقتي اي نوكو قادني اي نوكو دمستري إن لا هاي حقتها أي نكلا قادرنا مانتا وحويه وحق ونعكسن وحنو نقدمين وحنو نودين وحين نقدمنا إن شاء الله وين الذكاء بكرنه ونوسو قد بينا قبلك وقبلك وين كيزيسو قد بيو أيار كده دارنا سي أي نوي هلو حق دم استرن أو كسابسن تجمع الشيخ يأجيرا يريه لا تلمامين عبد الكريم عيسى عبد الله يستكي تلفيشك عالمي عودك برق أفريقيا دقمة الشيخ